ujeeda bishii 12aad 2020 bismillaahir rahmaanir rahiim bismillaahir rahmaanir rahiim ha bismillaahir rahmaanir rahiim ujeeda jaamacu wa ujeeda wata alaabti wata waka laba kiilo barwaye hada min fadli rabbi taariikhdan waa ujeeda waa maantay waa saakay waka la xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim waa ii jeeda wejigayga waa ujeeda ambarkii waa ujeeda laba kiilo iyo bar weeye hada min fadli rabbi waxaanan ahayn kuuma dirin waxaanan ahayn kuguma howlgelin saaxib waka dadkana dadka wareeriya ma ahi xaqiiqadii baanu socodsiin weynay ma waxaanu socodsiin karnaa waxaan jirin hada min fadli rabbi hada min fadli rabbi wixii ilaahay calaf ugu daro ayaa ibsanaya oo aan ku heshiino ilaahay inuu sabab kaaga dhigana way dhici kartaa waa ku faraxsanahay shaqada aa qabatay jazaaka allahu khayr khayru jazaa waa ujeedaa wax kasta waad aragtaa saaxib gacanta anuu ku hayo waka taariikhdu waka waa maantay wax kastiba kaleer weeye saaxib wax kastiba sida qoraxdaasi ay u cad yihiin waad ujeedaa waad aragtaa ma fahamti jazaaka allahu khayr khayru jazaa waa ujeedaa gacanta inaan ku hayo waa ujeedaa waa ujeedaa xasbuna allahu wanicmal wakiil waa ujeedaa saaxib waa ujeedaa waad aragtaa waxaan u malaynayaa intaas way kaaga filan tahay xaqiiqa hada min fadli rabbi hada min fadli rabbi هذا من فضل ربي سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعدنا من حكمتك وآتنا من لدك رحمة وهيئ لنا من أمر رشد من أمرنا رشدا هذا من فضل ربي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.